اسمق لي الضوء شو عن صاحب يل هل كان واجن الكذب قال كوركا وحلي ذي آدم وجبرتان إن ندين سو جد بنور وحي دلي دافها عالم كنا جسوا جاري وركا ندين هاي نقوى دوجو حيسها بدنا وحكم بدا وركا وجد بيا شركة وتشجع إجر وقصعدا إيه قد بدل لا إسكون مري لا أي هاي أن حب بعد ذيك جسوا جد بندنا مذحوين حاف وشروط علوس كحري سيس عشرة شركة جروة فيصل علي ورابي وشاعي إن سومالي لان لكيري عيدما أم سوما هلانكي كوري توبنادي بارلمان كسوماليا أو كورم لان وباغدي مدحوينة يوغاندا أو مركلة ويرر بهدي الأفكا هكو سوقاتي سوماليا إيا تصالحن أو سوقاتي وزير كترسن حكومة دقيري أو شاعي هلسكو سو سعطة سوماليا إيا قيبها دنبور كيان أدكو داون دونتان وربيحن كو سابسن سيدة دلالك عالم كاللوغة سوما ودامد أغو حلية دادير يكو ugu xilliyada gaaban intaas saaxiibyal waxay ahaayeen qodobada ugu door koroon warka jeneralka dabagalka wararka haatanna warkii oo fitsan wax maalintii labaad galay shirka wada tashiga ee ka socda magaalada Garoowe kaas oo u dhaxay dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo dawlad goboleedyada shirkan oo loo kala kicin tan iyo shalay ayaa madaxda ka qayb galeysa waxay kulamo albaabada u xiray yihiin yeesheen tir saddex jeer iyadoo aad loogu dooday qodobba la isku hayo wararkan helayna ayaa sheegay in qodobada sida aadka loogu dooday ay ka mid yihiin halka ay u socoto siyaasada dalka qaybsiga qayraadka dib u eegista dastuurka iyo arimo kale qodobada qaar ayaa kuwa lagu kala aragtid weyn yahay welina lagama gaarin wax hormara waxana weli socda wada tashiyada ay ka leeyihiin madaxda si xal looga gaaro qodobadaasi intii wada tashigu uu socday waxaa la soo hadal qaaday khilaafka u dhaxaya dawladda federaalka iyo maamul goboleedyada galmudug iyo jubaland waxana madaxda maamuladaas ay ka hadleen faragelin ay sheegeen in dawladda federaalka ay ku hayso ila ku dhawdhow kulanka ayaa jeneralka dabagalka wararka u sheegay in la filayo ugu dambeyn shirka in la soo gabagabeeyo caawa ama biri waxana hadii madaxdu isku fahmaan qodobada qaar laga yaabaa in ay soo saaraan warmurtiyad wada jira madaxweynaha maamulka galmudug axmed ducaale geelle xaaf oo ka qaybgalaya shirka wada tashiga dawladda federaalka iyo dawladaha xubnaha ka ah ayaa shuruud ku xiray sii socoshada shirkaasi war saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweyne xaaf ayaa lagu sheegay in loo baahan yahay in xal loo helo khilaafka ka dhex aloolsan galmudug iyo midka kala dhexeeya dawladda federaalka madaxweyne xaaf waxa uu doonayaa in xal rasmi ah loo helo arrinta galmudug koor inta aan la gudagelin wadatashi looga arrinsanayo arrimaha la xiriira amniga qaranka hannaanka doorashada iyo kheyraad wadaaga galmudug waxay doonaysaa in ajendaha lagu daro xal u helidda khilaafka iyo isdiidanaanta siyaasadeed ee u dhexeysa madaxda jamhuuriyadda federaalka iyo galmudug waa sida lagu yiri war saxaafadeedka dhinaca kalena kulankii 11aad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa koorom la'aan u baaqday fadhiga 11aad ee kala fadhiga shanaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta koorom la'aan u baaqday kadib markii ay soo xadil waayeen tirada lagu talagalay in kulanka uu ku furmo kulankan ayaa ahaa kii ugu saacadaha badnaa ee la sugo si uu kooramku u soo buuxsamo waxana soo xadirtay 132 xildhibaan halka 7 xildhibaan ay ka dhinayd kooramka si uu u furmo gudoomiyaha golaha shacabka maxamed mursal sheekh abdirahmaan ayaa sheegay in 132 xildhibaan ay soo xaadirtay kulanka lagana rabay ugu yaraan 139 mudane waxana maqnaa 143 mudane oo u dhiganta kooram dhameystiran waxa uu golaha ku hor aqriyay in qaar ka mid ah magacyada xildhibaanada maqan lagu sheegay intooda badan ay joogaan magaalada muqdisho xildhibaanada baarlamaanka ayaa maanta u ballansanaa aqrinta labaad ee heerka batroolka kaas oo ay meel marisay xukuumadda waxaana la filayaa maalmaha soo socda in laga doodo xeerkan gudoonka ayaa ku dhawaaqay in kulanka maanta uu u baaqday kooramlaan kulanka arbacadana ajendaha uu yahay midka maanta baaqday dhinaca kalena madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Kaguta Museveni ayaa mucaaradka dalkiisa u sheegay in Uganda aysan la mid ahayn Soomaaliya mar uu shalay khudbad ka jeedinayay munaasabad lagu soo bandhigay buug uu qoray gudoomiyaha imaamiyada dalkaasi Sheikh Suleiman Lubeka oo lagu qabtay degmada Kizanti ee dalkaasi waxa uu si kulul u naqdiyay siyaasiyiinta mucaaradka ku ah hoggaamintiisa 73 jirsatay isagoo sheegay in ay jiraan unugyo mucaarad ah oo doonaya in deganaansho la'aan ay ka abuuraan dalka Uganda
iyagoo u maray qaabab aan sharci ahayn. Waxa uu intaas ku daray in mucaaradku uusan u ogolaan doonin in ay qaadaan howlgalkooda oo uu ku tilmaamay fal sidii shaydaanka oo kale. Museveni oo 75 sano jira oo caadiyeystay in uu Soomaaliya u soo qaato tusaalayaasha ugu xunxun, waxa uu ku booriyay kuwa isaga mucaaradka ku ah in ay aadaan Soomaaliya oo degenaansha la'aan ay ka jirto. Waa siduu hadalku dhigay: cid kasta oo ka daashay nolosha iyo degenaansha la'aanta Uganda waxay iska khasaarinayaan waqtiga. Uganda way degan tahay, ma aha sida Soomaaliya oo kale. Waan qabnaa fanaaniin waxay aadi karaan Soomaaliya oo ruwaayado ay ka dhigi karaan halkaas, ayuu yiri Museveni. Hadalka Museveni ayaa u muuqda mid uu ku garaacayo fanaanka Bobi Wine oo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Uganda, mucaaradna ku ah madaxweyne Museveni iyo maamulkiisa. Xildhibaankaasi mucaaradka oo 37 sano jira waxa uu si cad u dhaliilaa madaxweyne Museveni, taas oo keentay in dhowr jeer la xiro, iyadoo booliiska ay ka hor joogsadeen 130 ruwaayad oo ka dhigi lahaa dalkaasi tan iyo sanadkii 2017. Dhinaca kale, madaxweynaha Uganda waxa uu si kulan u eedeeyey xildhibaanada baarlamaanka dalkiisa oo uu sheegay inay doonayaan in loo kordhiyo mushaarka balse ay gaashaanka ku dhuftaan maalgelinta mashaariicda muhiimka u ah horumarinta qaranka. Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka dowladda Soomaaliya iyo qaar ka mid ah wasiirada dowlad goboleedyada ayaa ku shiray xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaanay sheegeen in la gelayo abaaro aad u daran sida ay sheegayso saadaasha, loona baahan yahay in arrintaasi laga hortago. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka Cabdirashiid Xasan ayaa sheegay in madaxda dowladda Soomaaliya ugu sarreysa arrintan ay baaq ka soo saari doonaan. Waxa arrintan baaq ka soo saari doona madaxda dowladda ugu sarreysa sida madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalka. Waxaan kuu sheegi karaa hadda in dalka abaar dhibaatadeeda wadato ku soo socoto, taasna waxa keliya aan u baahannahay ayaa ah in aan ka hortagno. Wasiirka gargaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdinaasir Cabdi Caruush ayaa tilmaamay in Koonfur Galbeed tahay meelaha ugu badan dadka abaartu ku saameysay. Koonfur Galbeed waa meelaha ugu badan dadka abaartu ku saameyso. Magaalada Baydhabo waxaa jooga barakacyaal ka badan dadka deegaanka. Wasiirada waxay ugu baaqeen ganacsatada iyo dadka wax haysta in arrintan sidii looga gaashaaman lahaa gacan ka geystaan. Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa Jannalka Dabagalka Wararka. Haatana, wadamada xilliyada ugu dhaadheer iyo xilliyada ugu gaagaaban laga soomo wax maanta inta badan laga soomay dalalka caalamka, iyaduna ay ku tahay bisha barakeysan ee Ramadaan. Muslimiinta ku kala nool guud ahaan caalamka ayaa ku kala gedisan saacadaha la soomo, oo waxaa dalalka qaar laga soomaa waqti ku dhow 24 saac. Wargeyska The Gulf News oo wax ka qoray saacadaha laga soomo dalalka caalamka ayaa daabacay liiska wadamada saacadaha ugu badan laga soomay iyo kuwa laga soomo saacadaha ugu yar. Waxa wargeyska liiska ku xusay farqiga u dhexeeya salaadaha subax iyo maqribka oo ah xilliyada soonka uu bilowdo iyo xilliyada la afro. Haddaba weli ma isweydiisay wadamada saacadaha ugu badan laga soomo iyo saacadaha ugu yar laga soomo. Haddaba bogga wargeyska The Gulf News oo aan ka soo xigana warbixintan waxa uu soo saaray shaah dheer oo uu ku muujinayo magaalooyinka ugu waaweyn caalamka iyo saacadaha laga soomo. Murmaniska iyo Ruushka 3 saacadood oo kaliya ayaa mugdi ah, cadceeduna waxay soo baxdaa 1:41 daqiiqo. Waa xilli geeska Afrika ay u tahay saqdhexe, halka magaalada Ushuaia ee dalka Argentina ay tahay magaalada caalamka waqtiga ugu yar laga soomo, waxaana la soomaa 1:11 saacadood oo kaliya. Cadceedu waxay u soo baxdaa 6:57 subaxnimo, waxaana ay dhacdaa 5:57 galabnimo. Dubai waxaa laga soomaa 4:12 saacadood iyo 39 daqiiqo. Dadka qaar ee ku sugan waqooyiga dalka Norway ayaa sanadkii la soo dhaafay waxay soomeen in ka badan 20 saacadood, taasi oo ka dhigan saacada yar gudahood in ay ku afureen kuna suxuurteen. Haddaba wargeyska jadwalka uu soo saaray waxa uu dhignaa sidani: Murmaniska iyo Ruushka 20:45 daqiiqo ayaa laga soomaa, Iceland 19:26 daqiiqo, Sweden 19:43 daqiiqo, Alaska 19:17 daqiiqo, Norway Oslo 18:43 daqiiqo, Denmark Copenhagen 18:12 daqiiqo, Scotland 18:14 daqiiqo, dalka Ingiriiska gaar ahaan magaalada London 17:51 daqiiqo, Germany Berlin 17:54 daqiiqo, Paris oo France ah 17:09 daqiiqo, magaalada Moscow ee dalka Ruushka 16:23 daqiiqo, Washington gaar ahaan Seattle 16:31 daqiiqo, Toronto Canada 15:58 daqiiqo, Roma Italy 15:55 daqiiqo, magaalada Athens ee dalka Greekgana 15:48 daqiiqo, Tehran dalka Iran 15:26 daqiiqo, magaalada Beirut ee dalka Libnaan 15:16 daqiiqo, magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaqna 15:14 daqiiqo,
إسلامباد أو باكستان شن يتوان ساعة أفري توان دقيقو جروسلام أو فلسطين شن يتوان ساعة يلح دقيقو مقالة القاهرة دلك إيجبتي شن يتوان ساعة يلح دقيقو نيويورك أو يو إس إي شن يتوان ساعة يسودن يسدي دقيقو لوس أنجلس أو مريكينك شن يتوان ساعة يحال دقيقو ليما أو بيرو شن يتوان ساعة أفرتن يلابد دقيقو رياض أو سعود عربي أفري توان ساعة سودن يتدوب دقيقو مسقط أو عمان أفري توان ساعة سودن يسدح دقيقو سنة أو يمن أفري توان ساعة يشن دقيقو هيدرباد أو إنديا أفري توان ساعة يسقال دقيقو ميامي أو مريكن أفري توان ساعة لاباتن يشن دقيقو دبي أو يونايتد عرب إمارات أفري توان ساعة سودن يسقال دقيقو دلهي أو إنديا أفري توان ساعة كنتني كو دقيقو أديس أوبا أو إتوبيا سدح يتوان ساعة فرتني أفر دقيقو نيروبي أو كينيا سدح يتوان ساعة تدوي توان دقيقو دار اسلام أو تنزانيا سدح يتوان ساعة يشن دقيقو كيب تون أو سود أفريكا لابي يتوان ساعة يأفر دقيقو ريو دي جنيرو لابي يتوان ساعة لاباتني سدد دقيقو سانتياغو أو جيلي لابي يتوان ساعة يأفر دقيقو وشايو أرجنتينا كو يتوان ساعة وكليا gudahan war wixii dal iyo dafaac caalamka naga soo gaaray oo kala socotay channelka dabagalka wararka waa nagaynta hadii aad nagu cusubtay ku soo dhawow channelka adigoo subscribe saaraya si aad u hesho afri labaatan ka saac wararka joogtada ah ee aan idin soo gudbino kumaasanay saaxib inaad nagu soo biirtay